qabeen wanaagsan daawadayaal meel kasoo aad joogtan halkan waa calankani yuusuf deer garoobo wararkeenna habeennimo 7 September 2020 wararkeenna cawn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqay in safar degdeg ah uu ku tagi doono magaalada dhuuso mareeb garoowe iyo gaalkacy iyo ujeedka ka dambeeya madaxweyne farmaajo 4 qodob la hordhigay oo ka diiday ururada bulshada rayidka mar ay ku kulmeen xafiiskiisa dowladda soomaaliya qorsheynaysa in doorashada dalka ay bilaabato isbuucan gaar ahaan doorashada aqalka sare oo ka dhacaysa muqdisho baydhabo jowhar iyo dhuuso mareeb musharaxiinta oo 3 qodob kasoo saaray xasilooni darrida ka jirta magaalada beledweyne eedan culus noo jeediyey madaxweyne farmaajo ee fahad yaasin maxay ka wada hadleen madaxweyne farmaajo amiirka dalkaasi qaada telefoonka markii ay ku wada hadleen madaxweyne dane tabashadu ku qabo doorashadu ku soo bandhigay shirka madasha iskaashiga soomaaliya iyo beesha caalamka oo muqdisho ka soconaya wasiirka amniga jubbaland jaran waxa uu soo bandhigay qorshaha dowladdu ay damacsantahay inay ku dahan bay ku baabi'iso jubbaland iyo xogo uu bixiyey kadib wareysi laga qaaday qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka saaxiibyal wararkeenna ka mid noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhegan mareerkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baxno aynu ku bilowno madaxweyne farmaajo ayaa 4 qodob ay hordhigeen ururada bulshada rayidka ka diiday si loo qabto doorasho wada ogola dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin mid gaar ah u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee xafiiskiisa ay ku wada qaateen ayaa ku soo ilaadin natiijo la'aan sida aan ogaanay shirkan ayaa ka dhacay toddobaadkii hore madaxtooyada xilhaabeen oo saqdhaxa waxaana la sheegay inuu dhexmaray madaxweyne farmaajo oo laga dalbaday 4 qodob waxaana la sheegay in guud ahaan ba 4 qodob ee madaxweynaha la hordhigay inuu diiday inuu aqbalo xubnaha la kulmay madaxweynaha ayaa waxaa qaybka guddiga ururada bulshada rayidka kuwaas ay kala hadleen 4 qodob ay u arkeen inay tahay mid muhiima waxaana ka mid ahaa 1. in guddiga doorashada laga saaro xubnaha askarta shaqaalaha dowladda taageerayaasha dowladda ama la soo bandhigo magacyada xubnaha guddiga doorashada ku jira si loo ogaado dhammaanba dhinacyada iyo waxa ay qabtaan inuu la fariisto xubnaha mucaaradka gaar ahaan musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay shirar xasaasi ku lahaa magaalada muqdisho 3. inuu dhaqan geliyo toddobaadyadii lasoo dhaafay heshiiska doorasho gaar ahaan arrinta quseysa gobolka sagado maadaama jubbaland iyo dowladda soomaaliya ku heshiiyeen doorashada ka hor gobolka sagado laga saarayo dhammaanba ciidamada ku sugan halkaasi 4. iyo in doorashada waqtigeeda lagu qabto lana ilaaliyo xasiloonida dalka inkastoo ay tahay mid dastuuri ah haddana waxa ay dalbadeen ilaalinta xasiloonida in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo qaar ka mid ah dadkii kulanka dhigay goobjoog ka ayaa channel-kana u sheegay in madaxweyne farmaajo uu aad u dhibsaday dalabka xubnaha ururada bulshada rayidka ee 4 qodob ee la hordhigay gaar ahaan arrimaha ku saabsan la kulanka mucaaradka ka saaridda xubnaha askarta guddiga doorashooyinka iyo xaaladda gobolka sagado aniga waxaan u sheegay inaan lacag ka rabin madaxweynaha oo waxna aan ka doonin xil laakiin aan doonin maslaxadda dalka ayuu yiri qof ka mid ah xubnihii la kulmay madaxweynaha soomaaliya qaybna ka ahaa ururada bulshada rayidka madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay inuu ku adkeysanayo in guddiga doorashada ay ku jiraan dhammaanba xubnahan ay xillay ka sii hayn doonaan warbixinadeena kale wararka ka harana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa sheegay in shirka ayaa mar uu ka hadlayay shirka madasha iskaashiga soomaaliya caalamka in dhowaan booqasho uu ku tegi doono magaalooyinka dhuuso mareeb gaalkacyo garoowe xarumo ka maamul goboleedyada puntland iyo galmudug ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu yahay xal u helidda arrimaha doorashooyinka gaar ahaan muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka oo maamulada qaarkood ay ka cabanayaan isagoo hadalka sii wata ayuu sheegay in magaalada garoowe uu booqan doono halkaasuna kula kulmi doono madaxweynaha puntland sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo door dhexdhexaadina ka dhex waday dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka kuwaasoo kasoo horjeeda guddiga doorashooyinka mucaaradku waa guddiga doorashooyinka ee la magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalka gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyadu ay shir isku imaan doonaan magaalada muqdisho ayna ku ansixin doonaan arrimaha doorashooyinka muran ayaa hareereeyay doorashooyinka soomaaliya kaasoo la xiriira musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda kuwaasoo isku qabtay hanaanka loo wajahaya doorashada musharaxiinta mucaaradka ayaana dhaliil xoogan ka keenay guddiga doorashooyinka ee magacooday dowladda soomaaliya ayagoo sheegay in kalsooni aan lagu qabin guddigan maadaama ay ku jiraan xubno ka mid ah hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda dowladda soomaaliyana waxay waddaa qorsho ay doorashada aqalka sare ay ku bilaabayso dalka toddobaadkan iyadoo la sheegay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka sida dhuuso mareeb
baydhabo jowhar iyo muqdisho ay ka dhacayso doorashada. Xog weheley channelkan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay qabato doorashada dalka laga bilaabo dhammaadka isbuucan, waxaana doorashooyinka la sheegay in laga qaban doono maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hiir Shabeelle iyo weliba magaalada Muqdisho iyo Galmudug 10-ka bishan. Wararka ayaa sheegay in deegaanada laga bilaabi doono ururinta iyo diiwaangelinta ergooyinka ka qaybgalaya doorashada xildhibaanada, kuwaas oo ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee maamulada dalka ka jira. Xildhibaanada baarlamaanka ee labaad dalka ayaa la sheegay in hirgelintiisu ay ka bilaabi doonto maamul goboleedyada, gaar ahaan hannaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka la hormarsiin doono, kadibna la xigi doonto tan la xiriirta golaha shacabka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Hiir Shabeelle ayaa inoo sheegay in lagu wargeliyey inay ku soo laabtaan magaalada Jowhar ayna u diyaar garoobaan doorashada aqalka sare. Si lamid ah, xubno ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa inoo sheegay in la yiri u diyaar garooba doorashada ku soo laabta baydhabo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa doortay guddoomiye Maxamed Xasan, halka ku-xigeenna u doorteen Mawlid Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale guddigan ay wadaan dardargelinta howlaha doorashooyinka. Waran lagu qarsoonaan kara ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in doorashada waqtigeeda lagu qabto, islamarkaana wixii tabasho iyo boob dhaca doorashada kadib laga heshiiyo si ila wareedyo lagu kalsoonaan karay xogtana la wadaageen. Dowladda ayaana aad u qondareynaysaa in maamul goboleedyada Hiir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba laga qabto doorashooyinka. Arrintan haddii ay dhacdo ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay dhaliso buuq kalo weyn, iyo weliba dhanka ammaanka ah iyo mucaaradku ayna tallaabooyin hor lee qaada. Dowladda ayaa iska indha tiraysaa dhammaan babaaqyada ka imaanaya baasha caalamka ay ku geedaamaan wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka. Haddaba dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Dani, madaxweynaha Puntland, ayaa kusoo bandhigay shirka hadda Muqdisho ka soconaya madasha iskaashiga, kaas oo kusoo bandhigay caqabadaha doorashooyinka iyo walaaca ay ka muujinayaan maamul ahaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dani oo khudbad ka jeedinaya furitaanka shirka madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayuu ka hadlay arrimo dhowr ah. Saciid Cabdilaahi Dani oo shirkani ka qaybgalaya aaladda Zoomka ayaa idin culis u jeediyey dowladda federaalka, taasoo la xiriirta qabashada doorashada. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay tabashada ay ka qabaan doorashada, taasoo ugu horreyso arrinta gobolkaasi gado dooda ka tagan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolkaasi gudo si Jubbaland ay halkaas ugu qabato doorasho. Sidoo kale wuxuu ku taliyay in la tashi guud lagala sameeyo dadka ee ku jira guddiga doorashada, gaar ahaan arrinta gobollada waqooyi oo buuq badan ka jiro. Dhankiisa, wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Wan oo isna goobta hadalka jeeday ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya 2020 ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay dhacdo doorasho dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli khilaaf xoogan uu ka jiro hannaanka loo wajahayo doorashada oo waqtiga dowladdu ay sii dhammaanayso. Xubnaha mucaaradkana ah musharaxiinta ama midooda musharaxiinta ayaa 3 qodob kasoo saaray xasilooni darrida ka jirta magaalada Baladweyne, eedan culisna u jeediyey Fahad Yaasin iyo Farmaajo. War saxafadeed ka soo baxay golaha midooda musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac xoogan loogu muujiyey sida ay sheegeen in dowladda federaalka u maareynayso dhismaha maamulka Hiir Shabeelle, gaar ahaan tabashada aan weli xalka laga gaarin ee reer Hiiran, iyagoo si gaar ah eedan culis u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Golaha midooda musharaxiinta ayaa walaac xoog leh ka muujinaya xaaladda xasilooni darrida ee ka soo cusboonaatay gobolka Hiiran, taasoo ay abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya garan madaxweynaha iyo weliba taliyihiisa nabadsugid ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta. Sidoo kale waxaa hoggaanka dowladda federaalka ay ku eedeen in gobolka Hiiran ay ka kaceen xaalado qalalaasa iyo weliba in la kala qaybinayo beelaha dhexdooda, ayagoo taana ku sheegay inay ka shaqeynayso dowladda. Goluhu waxa uu arkaa hoggaanka dowladda halka Baladweyne ay ka abuurtay jabi xasilooni darri ah, beelaha qaarkood Hiir Shabeelle walaalahana la isku diray la kala qaybiyey, in la iska horkeenayo dadka iyo qabaa'ilka walaalaha ah ee wada dega dowlad goboleedka Hiir Shabeelle. Waxay lidi ku tahay dhismaha nabadda iyo dowlad wanaaga iyo dalka oo dib u dhis ku socda. Waxaa sidoo kale dhaawacaysa dadaalada lagu dhisay maamulka curdunka Hiir Shabeelle, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha midooda musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku xuseen 3 qodob oo ay baaqi u jeedeen oo ay inay u diyaar garoobaan qabasho doorasho lala xaliyo khilaafaadka hareereysan. Mucaaradkana aysan fursad ka helan arrintan. Guluhu waxa ay ka walaacsayeen xaaladda waddanka taagan, waxayna ku baaqeen 1, in la hoggaansamo dowladda waa in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso hagardaamaynta shacabka Hiiran
dhageystan tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan mas'uuliyadooda ka saaran xalinta arintan laba in la dhowro xasiloonida walaalnimada iyo waliba wada noolaashaha shacabka reer Hiiraan lana joojiyo wax kasta oo fowdo dhibaato keeni kara saddex in golaha uu diyaar u noqdo gacan uu ka geysto xalinta khilaafaadka si loo xaliyo dhammaan baxiisadaha ka jira magaalada Baladweyne xalna laga gaaro sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta maxay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka Qatar oo telefoonka ku wada hadlay wax ka badan hal saacadood madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saacadii la soo dhaafay qadka telefoonka wuxuu kula hadlay amiirka dalkaasi Qatar sheekh tamam bin ahmed al thani labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka garan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo waliba Qatar oo xaaladii ugu dambeeyay ee mashaariic ay ka fulinayso Soomaaliya amiirka dalkaasi Qatar amin tamam ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta kaalmada sida dowladda Qatar ay ugu yaboohay leedahay Soomaaliya xiriirka wanaagsan Qatar iyo waliba Muqdisho dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay amiirka dalkaasi Qatar taageerada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya u siiyo xiriirka labada dowladood Soomaaliya iyo Qatar aad ayuu wanaagsan yahay tan 2017 xilligaas oo xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Qatarna saaxiib loo si kastaba wada hadalladan ayaa ku soo aaday in xilli haatan Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorasho isugu jirta mid baarlamaan iyo mid madaxweyne Qatarse waxaa lagu xantaa inay qayb ka tahay wadamada sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale xoogana ku bixiya dowladda sida la yiri hagaag daawadi aleh ee warbixintana kale ugu dambeysan ee wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Jalan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fikirayso qorshaha in la kala diro maamulka Jubaland ama la go'doomiyo ama loo aqoonso dhul uu cadaw haysto wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Cabdinuur Jalan oo baxsadka dowladda Soomaaliya kadibna dhowr bil ku sugnaa magaalada waa dhowr bil xabsi ugu jiray dowladda Soomaaliya haddase ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay marxaladaha khilaafka ee dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubaland iyo qaabka dowladdu u wajahayso Cabdirashiid Jalan ayaa sheegay in markaas Axmed Madobe uu diyaar u yahay in wada hadallo ula gala dowladda balse dhanka dowladda Soomaaliya isku dayayso in qaab awood ama dagaal ay kula wareegto Jubaland waraysiga uu siiyey warbaahinta online-ka ay hanoolaato ayuu ku sheegay in dhowr jir Muqdisho uu tagay wada hadallo balse dowladda Soomaaliya markasta ay diida wada hadallada ayna ka doorbideyso dagaal ay ku qabsato gobolka waxaa jirtay mar aan madaxweynaha ku yiri maxaa sameyn doontaa haddii Axmed Madobe dib loo doorto wuxuu yiri waa la shaqeyn doonaa isla su'aashaasi waxaa weydiiyey taliyaha nabi sugida Fahad Yasiin wuxuu yiri maalintii la doorto ayaan la dagaalami doonaa runtii way muuqataa hadda dhibaatada iyo mushkiladda ugu weyn ee Jubaland waxay kaga imaaneysaa taliyaha hay'adda nabi sugida ayuu yiri mar uu ka hadlay xargiisa ay cidda ku lugta lehday ayuu sheegay in xargiisa Muqdisho uu ka dambeeyay madaxweyne farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabi sugida Fahad Yasiin dhammaan ba uu sheegay iyo waliba sarkaal iyo qaraabo yihiin oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo waxa uu sheegay in hadda xaaladda gobolkaasi Gedo dowladdu ay qorsheynayso in guud ahaanba Jubaland ay cunuqabataan ay saarto aan lagu qaban doorasho wuxuuna sheegay in taas ay ka dhalan karto cawaaqib siyaasadeed oo aad u xun khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubaland ayaa weli halkiisa iyadoo wax xalal laga gaarin waxaana dowladda Soomaaliya qorsheynaysa in soo saarto go'aan ka dhana Jubaland sida ila wareedda lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan hagaag daawadayaal warbixinadan ayaa ugu weynaa wararkeenii maanta waa nagitaas.